Hormuud Salaam Foundation ayaa deeqo kooban bariis, bur, sonkor, timir iyo saliid u qaybisay dad badan oo danyar ah iyadoo deeqdaasina ay ku wareejisay markaska Al-Rahma. Markaskan ayaa si bilaash ah waxaa wax uga barta arday danyar ah iyo sidoo kale dad ka soo barakacay abaaraha iyo colaadaha ka jira gobollada dalka. Ujeedkuna waxa uu ahaa sidii afurin loogu sameyn lahaa, wuxuuna qayb ka yahay barnaamijkan Hormuud Salaam Foundation ay sameyneyso afurinta inta badan ay sameyso bisha barakeysan ee Ramadaan. Guddoomiye ku-xigeenka Hormuud Salaam Foundation Cabdiraxmaan Ibraahim Cilmi Okiyaal oo wareejinta deeqdaasi ka hadlay ayaa tilmaamay in Hormuud Salaam Foundation diyaar ay u tahay mar walba inay garab istaagto bulshada danta yar, isla markaana ay joogteyn doonaan in afurin loo sameeyo dadka iyagu baahiyaha gaarka qaba. Waxa uu tilmaamay in markasta kaalintooda Hormuud Salaam Foundation ay ka qaadanayso sidii loo gargaari lahaa dadka danta yar ee ku nool guud ahaanba Soomaaliya. Hormuud Salaam Foundation sida maalmahan caadada u ahayd waxaan ku jirnay barnaamijkeenii takulaynta dadka liita bisha Ramadaan. Waxaan soo marnay meelo badan oo ay joogeen dad xanuunsan, dad miirka la, dad taag daran, dad curyaamiin ah. Maanta waxaan ku faraxsannahay inaan joogno markaska Raxma oo ah markas ay ku soo qaxeen dad ka yimid shabeelada hoose. Markaskan oo dadkaasi mas-uul ka ah oo dad aad u fara badan ah oo liita oo awood aan lahayn, saakimiin u badan. Maanta Hormuud Salaam Foundation waxay keentay deeq raashin kala duwan oo dhammaystiran oo dheelitiran, kaasoo kooban maaragtay bur, bariis, saliid iyo timir. Waxaan rajaynaynaa intaas in maaragtay markaska dadkii loogu talagalay soo mas-uulida qaadayo inuu sii gaarsiiyo. Bisha Ramadaan waa bil aad u kheyr badan dadkan u baahan in la taakuleeyo. Maanta marka waxaan rajaynaynaa in munaasabadan ay noqoto munaasabad lagu taageero markaska Raxma. Waxaan rajaynayaa in dadka munaasab la gaarsiintoono. Sidoo kale magaca markaska waxaa ku hadlay Axmed Sheekh Mustaf oo sheegay in deeqdan ka soo gaartay Hormuud Salaam Foundation ay u timid xilli loo baahnaa laguna guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Wuxuu kaga mahadceliyey Hormuud Salaam Foundation deeqdan maanta ay soo gaarsiisay, isagoo tilmaamay in Hormuud markasta ay u taagan tahay caawinta dadka danta yar. Hay-adda Hormuud Salaam Foundation maanta waxayna soo gaarsiisay raashin oo afdaara ay ugu talagaleen dadka masaakiinta ah aanna mas-uul ka nahay. Raashinka ayna soo gaarsiiyeen waxaa ka mid ah bur, bariis, sokor, saliid iyo timir. Waan ugu mahadcelinaynaa Hormuud Salaam Foundation mar walibana. Waxaan ku faraxsannahay Hormuud Salaam Foundation sida dadka masaakiinta ay u garab taagan tahay. Kolley waa la socoteen bishan Ramadaan oo dhan waxay ku jirtay dadka masaakiinta inay caawiso. Annagana waxaa ka mid noqonay nasiib u yeelanay dadka Hormuud Salaam Foundation gacantooda ay soo gaartay. Annagana haddaan nahay mas-uuliyiinta Markasul Raxma waxaan rajayn doonaa insha Allah sida mas-uuliyadda leh ee annaga u qaadnay alaabtaasi sida waajibkeed inaan gudan doono hadduu Ilaahay insha Allah dadkii loogu talagalay aan gaarsiin doono hadduu Ilaahay insha Allah. Hormuud Salaam Foundation ayaa joogteysay bishan barakeysan ee Ramadaan caawinta dadka danta yar, iyadoo si joogta u gaarsiiso cunnooyin kala duwan. Waana shirkadda keliya ee u istaagtay in dalkeeda iyo dadkeedaba ay wax u qabato. Maxamed Cabdixasan, Kalsan TV, Muqdisho. Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo da Google Play ama App Store-ka. Ku qor IBS Mobile Banking. Kadibna guji install si aad ula soo degto app-ka. Hadaba ka isticmaal telefoonkaaga adeegyada IBS Bank.